madaxweyne farmaajo oo ka hor yimid qorshe beesha caalamka ay doonayso inay isugu keento madaxda dowladda federaalk ee kuwa maamul goboleedyada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Imaaraadka Carabta kasoo laabtay maanta kana jawaabay su'aasha ah haddii la gaaro 8 Febraayo maxaa dhacaya? Muxuu ahaa ujeedka Muqdisho ay u yimaadeen kulan albaabada u xiran yahayna farmaajo ay ula qaateen madaxweynaha Oromiya iyo taliyaha ciidanka Itoobiya? Wararkii ugu dambeeyey khilaafka culus ee ka dhex taagan Ansoom iyo Soomaaliland, maxaa ka jira in boqolaal askar Soomaaliya ay ku geeriyoodeen dagaalkii dowladda federaalk Itoobiya ay ku qabsatay magaalada Mekele? Joe Biden oo dhowaan saxiixaya go'aanno qaarkood saameynaya Soomaalida iyo ciidamada Mareykanka oo ka wada baxay Soomaaliya? Intaasi saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkarro wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, ku soo biiro subscribe sar muuqaalka, like sar qaybta hoose commentiga, anagula wadaag aragtidaada, share gareey oo la wadaag saaxiibada ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey channelkan. Haatanna warkii fidsan. Wakiilka gaarka ee qaramada midoobay oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo safiirada dalalka caalamka u jooga magaalada Muqdisho ayaa wada dadaallo xoogan oo xal loogu raadinayo doorashooyinka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in beesha caalamka ay haatan ku hawlan tahay sidii mar kale shir la isugu keeni lahaa madaxda dowladda federaalk ee kuwa maamul goboleedyada ee dalka ka jira si xal mideysan looga gaaro muranka weli ka taagan doorashada dalka. James Iswaan oo horboodaya dadaalladan ayaa lagu wadaa inuu socdaal ku gaaro xarumaha maamul goboleedyada, gaar ahaan magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Ergeyga qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa horay u tagay magaalada Baydhabo isagoo kulan la soo yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo ku booriyay dadaallada uu wado ee ku aadan xal u helista doorashada. Jubbaland iyo Puntland ayaa weli tabasho ka muujinaya hannaanka ay dowladda federaalka ku wajahaysa doorashooyinka 2021 siiba guddiyada doorashada. Xaaladda dalka ayaa haatana mid cakiran, iyadoo lagu guda jiro marxalad adag oo kala guura, isla markaana waqtiga ka haray qabashada doorashada uu yahay mid aad u yar. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu Muqdisho kula kulmay madaxweynaha Oromiya iyo taliyaha ciidanka Itoobiya. Madaxweynaha kilinka Oromiya iyo taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay in booqasho qarsoodi ay ku yimaadeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shimelis Abdisa iyo Major General Birhanu Juula ayaa safaran la shaaceen oo qarsoodi ku yimid Muqdisho, iyaga oo kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo saraakiil sare oo ka tirsan maamulkiisa. Wafdigan ayaa madaxweyne Farmaajo waxay kala hadleen xaaladda dalka, doorashooyinka, ciidanka Itoobiya ka jooga Soomaaliya iyo arrimo kale. Weli safarkan qarsoodiga kamaysan hadlin fila Soomaaliya, lamana yaqaan sababta keentay in la qariyo kulanka dhexmaray madaxda dalka iyo wafdigii ka yimid Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa xiriir wajo wanaagsan la sameeyay dowladda Itoobiya, iyadoo la xasuusto in ololihiisa madaxtinimada dalka ee dhammaadkii 2016 bilowgii 2017 uu ku qotomay nacaybka dowladda Itoobiya. Soomaaliya hadda waxaa lagu tiriyaa dowlad aad ugu dhow Itoobiya, iyadoo Abiy Axmed uu saaxiib ka dhigtay madaxweynaha waqtigiisa sii dhammaanayo ee Farmaajo, kaasoo muddo xileedkiisu ka harsan yahay 20 ciishe oo keliya. Geesta kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midooda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta dib ugu soo laabtay dalka kadib socdaal uu ku tagay dalka Imaaraadka Carabta ayaa bixiyay ballanqaad ku saabsan nabadda iyo baaqa kulan la isugu yimaado. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in nasiib darro ay tahay in weli doorasho dalka aysan ka socon, ayna rajaynayaan in la xalliyo dhibaatooyinka hortaagan doorashada, taasoo weli aan dhicin, iyagoo ku baaqay mucaaradka doorasho xor iyo xalaala. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa musharaxiinta mucaaradka ka fogeeyay eedan loo jeediyo ah inay rabaan in dalka uu galo qalalaaso iyo dagaal. Mararka qaar waxaa la isweydiiyaa 8 February haddii la gaaro maxaa dhacaya. Annaga rajadeenna waxa waaye in ka hor laga heshiiyo nidaamka doorashooyinka oo la gaaro 8 February iyadoo laga heshiiyo doorashooyinka, sidaasna doorashooyinka noogu qabsoomaan. Dalkaana waa wada ognahay maraaxisha adag uu soo maray iyo maanta meesha uu taagan yahay. Dhaqankii wanaagsanaa ee 4 sanaba in doorasho aan qayra ka daba yeelin la qabto waa lagama maarmaan in la joogteeyo, oo kaas uu dhaqan noo noqdo siyaasi ah. Waxaana idiin ballan qaadaynaa anoo ku hadlaya magaca mucaaradka inaanan ka shaqaynaynin wax dalkan dhibaato u keenaya, oo aan rabno in dalkan nabadiisa iyo dowladnimadiisa inay hore u sii socoto, dadka Soomaaliyeedna ay ka wada gaaraan ama dadka ay khusayso inay ka gaaraan heshiis qanaaca leh oo keeni kara jawi xasiloon oo doorasho ku dhacdo.
وان اوكتين دتك هدا معارضك او انو هدا امثله ودت كل جود الدور وانا اكسن كسو لهي دلكا نبات كسو شقي هدانا وتاغن نباداس من اوغين عيد متقانا كشقينيس وخ انتاس كدوان مركا غوغشا نباداد ايان كوباقينا مركله أدينا عكلنا محاكا عصب وراركي وقدم بيي قلافك كدحتاغن أنصوم إيه سوماليلان وحمال ماهس وصعود الله في ليايين مغالا داركيسي عاصمة دا سوماليلان أي تغان وفد علوس وكسعود غرمض ميدو بكاسو هركعيو وكيلك غرمض ميدو بسوماليا ميستر جيميس إسوان سيد ورباهن تيو حقجيان إلى حقو غالع وفدق إسوان أي مغالا داركيسي أتغيا سيدي مضاحة دا سوماليلان أي كلاو دهال للهايين قلاف كي مدوين كي دنبك دحتاغن هيا دا غرمض ميدو به إيا حكومة دا سوماليلان أيوه قامي موسى بيحي مدى سوميش كسرتي وضا شاقين تيال لبد النع وكيلك غرمض ميدوب اي سوماليا ايا مدح منها سوماليلان موسى بيحي كلاحا جوندونا قابكي غرمض ميدوب اولا تعامل ايسو ما داما اي هوري او ديدين ديقاها لو سومرسي دولد فدرالك سوماليا حكومة دو سوماليلان ايا داماتكي سندكي هوري وحي قبي هان بجوجيسي وضا شقينتي غرمض ميدوب اي هوليه اي كوودي قودها سوماليلان كدي مركي غرمض ميدوب اي كو ايديسي اني ويقيسو مدح برناني داي كودودو أدينا عكالة محاك جرا إن سدح بغول تدباطن كميدا أسكرتي سومالي دا إلغي يدلك إلتريا أي كود انتين مكالع تليكو حيغينكي هوري إي هيا دا نبسوغي دا عبد السلام قولي دا أيا شغي إنو هيلي حوك شغيسا إن أسكرتي سومالي دا إتاو برك لوغي يدلك إلتريا أي غار كود انتين كووكالان كود عمين دقالكي كدعي قوبل كتكري إي وقويغ دلك إتوبيا عبد السلام قولي دا أيا شغي إن لو حقيجي جيري دا سدح بغول تدباطن أسكري oo hadal yaradii Soomaaliyeed ee toobarka loo geeyay dalka Eritrea waxa uu sheegay in saraakiil Itoobiyaana oo la xiriiray ay u sheegeen in dhimashada soo gaartay askarta Soomaaliyeed ayaa u badan tahay sidoo kale waxa uu sheegay in saraakiisha Itoobiyaanka ah ay u sheegeen in ciidanka Soomaalida ee dagaalkaas galay ay hoggaaminayeen saraakiil Eritreana laba toddobaad ka hor waxa uu sheegay inuu helay lambarka qaar ka mid ah askarta Soomaaliyeed ee Eritrea la geeyay isla markaana ay u sheegeen in meel loo wado balse qaybtood aan wali dagaal la gelin haddana ma aysan garanayn halka loo wado wixii intaas ka dambeeyayna waxa uu sheegay inuu waayay xiriirkooda muddo ku dhow sanad waalidiin badan oo Soomaaliyeed ayaa war iyo wacaalba ka hayn wiilashooda loo qaaday Eritrea si loo soo siiyo toobar ciidan waxaana is soo taraya wararka sheegaya in dagaalkii lagu jabiyay TPLF ay ku jireen dhalinyaradii Soomaaliyeed ee toobarka loogu qaaday Eritrea inkastoo jarnaalka dabagalka wararka uusan xaqiijin karin warkan ka soo baxay taliyaha xigeenkii hore ee hay'adda nabad sugida hadanka kalena madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Biden ayaa lagu wadaa inuu saxiixo dhowr digreeto saacadaha ugu horeeya marka xilka loo caleemo saaro arbacada soo socota sida uu sheegay ninka uu xushay inuu noqdo madaxa shaqaalaha aqalka cada Biden ayaa marada madaxweyne ee uu saxiixi doona arbacada intooda badan waxay noqon doonaan kuwa uu ku burinayo amarka uu hore u saxiixay Donald Trump kuwa ugu horeeya uguna waaweyn waxa ka mid ah laalista xayiraadda socdaalka ee Trump uu saaray dalal dhowr ah oo intooda badan muslimiin ah oo Soomaaliya ku jirto xayiraadda socdaalka ayaa saameysay Soomaali badan oo ku jira xeeryooyinka qaxootiga oo ku hamweyna in loo soo qaado dalka Mareykanka waxaana sidoo kale uu diiday Soomaalida ku nool Mareykanka qaarkood in dalka la keenay eheladooda sida xaasaska iyo caruurta waxaa sidoo kale digrootooyinka ka mid ah kuwa lagu amrayo dib ugu laabashada heshiiska cimilada ee Paris iyo in waajib uu ka dhigo in maaska afka lagu daboolo lagu xirto dhammaan xarumaha dowladda federaalka Biden iyo ku-xigeenkiisa haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris ayaa la wareegi doona talada xafiiska aqalka cad ee lagu arrimiyo Mareykanka 20-ka bishan uu ku beegan arbacada soo socota ugu dambeenna ciidamada Mareykanka ayaa ka wada baxay Soomaaliya taliska military-ga Mareykanka ee qaarada Afrika ee Africom ayaa xaqiijiyay in la dhameystiray bixitaankii ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya afayeenka Africom gaashaan la sare Christopher Kaneysa ayaa u sheegay idaacadda VOA in howshaasi la dhameystiray laba maalmood ka hor waqtigii kama dambeysta ee uu qabtay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump in ciidankiisa loogu soo saaro Soomaaliya oo ku beegnayd 15-kii bishan Janaayo Kaneys waxa uu sheegay in tira aad u kooban oo ciidamada Mareykanka ay ku hareereen Soomaaliya waxa uu sidoo kale sheegay in sababta dhinaca howlgallada socda darteed aysan xilligan sheegaynin wadamada laga geeyay ciidamada laga qaaday Soomaaliya waxa uu sheegay gaashaan la sare Kaneys in haatan howlgalkooda uu galay wajiga xiga oo ah inay wada shaqeeyeen xilliyo leh la sameeyaan ciidamada Soomaaliya waxaan uu ku goodiyay in Mareykanka uu sii wadi doono cadaadinta ka dhanka ururka shabaab guudana saaxiibyal wanaagsan inta urka channelka dad ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muqaalka like sar qaybto si commentiga nagu wada garagtidada share gareeyo la wada saaxiibada kuma hadsanid ayna daawato warkan midka xigeentan ku kulmi doono nabadgelyo
caawa waa naga intaa.